diina ka marabo, daawana ka marabo, duuguna ka marabo. Ina lay dilay la rawaani. Aadumo waa hooyada dhashay Madiina Cabdullaahi oo xalay uu ku dilay askari ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxayna dhabta ku haysaa gabar yar oo dhalnayd 29 maalin oo ay Madiina ka dhimatay. xaalad gurigan ka jirto waa mid murugo leh iyadoo isla gurigan uu askari uu ku dilay wiil dhalinyaro ah xilli ay hor fadhiyeen gurigooda waxana hadda ka jira gurigan laba tacsiyadood oo murugo badan ku rabeysa qof walba oo halkan ku sugan xaalad waxa wax u dhaceen nimanka markay soo galeen alaabtan aruursan gurigan gashanay alaabti raashin ku kursayna wasaq ah inay gabadha aruurnaysan gurigan ku jiray wiil iyo nin isku soo daba ordeenay waxaa xabadyaal soo riyay qeylna way yirtay xabada markay dhaceen aan maxaa dhacayna aa aksiyirt aa markay yirtiyan banaan ku soo baxay gabartayga goobyaal ahayd hooy maxaa kugu dhacay hal mar la afka hayay tir mar dambe idin niki askarigan ku soo duubsan askarigan keen wal isku yimid xabadiya dhiig yaa la fiiri hore yaa laga qaaday jidka intay socoto ba hore ay ku dhimatay waxaan cusnaan ninkaas inaa awal marin ina lay keen micna ina ninkaas ay gabartaysa u dil loo dilo wax kale oo aga baahnaan jirtaani farxiye cali waxa ay la dhalatay xasan cali oo ah wiilka dhalinyarada ah ee la dilay goobjoog ayayna ahayd xilligii uu dilka dhacayay abaari oo afurka ahayd uu soo afray iskuus baraanka u tagay waa soo naqay meesha markuu soo maraayo cabada lagu dhiftay anigana meeshaasaan fadhiyay gabar oo iyadana dilsaanahay oo iyadana alaab soo qaadayso soo baxayso xabada asaa lagu dhiftay xabada asiga ka baxdaa gabadha dishay labadooda isku maratay adiga 20 jir oo ahaa nin weyn waaye ciidankii asi marka murun maa ka dhexdhashay maya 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 waxba maamul kama dhexba xarooda la soo xarooso soo baxayna waa laga soo dabaxay xabada waxaa cusahayaa ninkii walaalkay dilay oo gacan ku dhiglahay inaa geedka la geeyo oo tiirka la geeyo aa cusaa na karantiileen ee ilmahayna guriyeen ina noogu imaadeen la dilaayo ma kuma dul qaadan karna taas farmaajana filinka waa ku daatahay iskaga baxo magaalada haddii kale taasoo lugaha ka baxaa dilkan loo geystay labadan qof ee shacabka ah waxaa ka dhashay caro xoog badan oo gelgishay dhammaan magaalada muqdisho xalay ilaa maanta iyadoo dad badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaasha ku yaala degmada boondheere oo ah meesha uu dilku ka dhacay waxayna dadka badankood dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay falkani madaxweynaha farmaajo oo dadka soo amray iyo xasan cali qeyre waxa uu sheegaya adeerka in la xaqdhaasho cadaalad jirto in loo xaq dhacdasho adeerkay xasan cali cadaawe marka la joogo magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyo magaalooyinka kale ay ka jiraan maamulada dalka waxaa si joogtaa u dhaca dilalka ay askarta u geystaan shacabka waana nasiib darro weyn halkii ay ahayd in askartu ay ilaaliyaan ammaanka shacabka in bulshadu ammaankooda ay ugu baqaan askarta safiya ismaan cabdulla shabelle tv